السؤال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرك أول رسالة بكرة على أقصد ويننا أباب يهوش أنا مدد ودنا الله كل أقرب الله كل قليم الله بقى قضب بانك هذا يرون قضب بقى قضب هذا تاجن أو سوشيال ميديا أنا كوبنا أنت هاد دورة عصب التمي أوح نقضي قات هذا ميرو وحدات كل سكة أمسيو تاس كان أما كان بين قوة سياسة ده إشار لقى سيو أول ده لا أضطر وحدار صنيو هل كان إن بوقك تشوج تان لبعد دبك أولي هاي أنا تو تسمع ما وحنا راعي قاري إرجاب وحنا سويت تيجي جا كم مرة قاعد كيان وها وسيو دبور كي دافيو وان كل راعي موت ninkaas wuxuu ugu yiri waxaan uray shay to marduuf ana marka meeshaan ka imeshay to marduuf ama labaatan ka marduuf gaari baa loo ingeeraa shaxaad baa laga bixiyaa ugaan dhowr boqol qof baa cunta keli saa uray gobolka laga saaro oromada ilaa tiro labaad saddex jeer baan dhexmaray dadka iyagu beera ma cunaan iyagu way hagaajiyaan way sii dhiibaan laakiin ma cunaan marka soomaaliyeena dawlad awood leh oo aad wax ma jirto dadkii u ahaa rabay inay wax ka bedelaan waa dadka shirar ku bixinaya oo leh laba door sarso dhibkeena ka jooj marka xalkeedu see noqonayaa kula tahay maadaama aad waad kula daa khabiir tahay muddo ku soo dhex jiray waxa kan oo aad ingiriis oo kale aad wax leeshay dadkii iyo xisbi campaign ku jira oo aad wixiina dadku xag gadaayo moogta لكن لكن دتك دي وحق دين هابا يجا با ماركت سوق وا ماركت واكبح ها ما سنت ولا لا وا لبا لبا وي با هرت دروغ سيده مره لا دغالمي لو استعمالا هاي لهان انت وديمان جرو با حقا لو قبا يقف حرارات هيس او قاد رب انت جرو مره لواي ما يعد سا بلاي غريس marka waxaan isku dayaynaa dimaanka baahida loo qaba qaadka inaan yareyno oo sida u yareynayna dhalinyarada inaan wacyi gelino la target gareeyo generationka soo socda alxamdulillaah een khair allah siiyo ra'iisul wasaare hore xasan cali khayre fursad isku soo aaday bay runtii ahayd iyo xukuumadii waagaas jirtay waxa hadda aan ku guuleysanay oo la dhaqangeliyay manhajka waxbarashada Soomaaliya waxa ku jira cashar la yiraado khatarta uu leeyahay isticmaalka maanduuriyaha qaadka waxaan wadnaa wacyigelin muxaadarooyin culimadu ka qayb qaadanaysa suugaan last 10 years inta buug laga qoray qaad kontokii sano la soo dhaafay lagama qorin wacyi badan iyo baraarug badan oo bulshada jirta dhalinyaraduna runtii waxa isbedelaya anigu waagaan soo korayay waxaan arki jiray odayaal inta meel loo kashkaasho la rusheeyo sarli carbeedyo iyo barkimo waaweyn iyo wax kooka iyo faanta iyo isgarab yaacay gabdhaha shaqaynaya fooxaha la shidayo yacni wax karaamo iyo maamuus leh bigjar fiican baa aniga maskaxdayda waagaas baa lay tusay laakiin hadda wuxuu isugu ururay meel buul ah laabiga saaran sababto ah hooyada laftigeedii baa wacyi gashan oo odagu hadduu qaad guriga la yimaado waxay leedahay maan loo caruurtay adeer caruurtii kugu arkay orod meelahaas la'aan lagala bax guriga marka runtii waxaa jirta isbeddel bulsho way adag tahay waa run haddii ay dowlad di mas-uuliyadda ninka mas-uulka ku waxaan ka talinahayaa oon ilaahay kitaabkiisa ku marahayaa inaan ka shaqeeyo wax walba oo ay danta dadka iyo dalka ku jirto mas-uuliyiin badan oo soomaaliyeed baan weydiiyey dhaarta aad martay waa inaad danta dadka iyo dalka shaqaysay ilaahay baan kugu dhaarshay maqaad inaad soo fasaxdaad baa dantad ku jirtaa way og yihiin laakiin insha allah waa laga gudbi doonaa wacyiga waa wadaynaa madaxda insha allah waa isbedeli doonaan quusan mayno waa dadaalka wadaynaa insha allah laba su-aalood baan qabaa su-aasha kuwaad waxa weeye estimated figure-ka dhaqaalaha soomaalida uga baxaa qaadka haddii aadaysidana la wadaagtid
مدة لبعضنا وحويه قاد كهذا مجال أنت كجروح وجرميجة مجال أنت كجروح وجرميجة تدك مرك ريميجة ها واحد سمعني يا واحد يلعب لايف ستوك تريدين إني معنا لايف ستوك قد يكون تريد قريان قاد كي قف كي ويمان يا تشاد بو عنا يا عنا يا عنا يا هدونا أور كسيون نول أيو كونسيوم قرين يا هدونا أور كوالا قاد يا حراش كسارين يا مرك تدك هاس ميجة واحد مدعين برسنتج كا ان هذا المجال ده يكبدين يهين سيدي بقى مركه كواس ان حلو ويهلي كرا لقاتكو مجال ده واكو غدبي مي بو غدبي وانا كبح قاتكا قاتكا ان ميد كليو ان هاينو رنتي ورتو حد اوغاتان مر والبا وحيالها ماندوريها كوسابسن دولته هداد ويديسيد كو سو دوي سو دوفي هداد ويديسيد لاينس اوفيشال كاهي مر ول مرنا حقيقه كو شيغميان حداد ارتي كبا سو قاد كينيا او دحايسا لاست 4 ويكس مركي قاد كلا فري 4 تي ويك اوو دمبي 10 مليون شيلين بان كهلي وا استيميت لا يري حدي ايسن حقتاس حدي ايسن سي خلد او بخين جورناليست دولت وحي استعمالان دولت سوماليا ما او غلاطو اني دولت شعاد او دحدو last year somalia intaasay qaad ku soo gadatay way hoos bay u dhigan kuwa soo dhoofiyana ma sheegan intay ka helaan hoos bay u dhigan laakiin xog yar waxa jirta 2019kii aan aruurinay en xogtaas waxaan ka aruurinay 12 airport oo ay ka mid yihiin galada muqdisho en baydhabo jowhar baladweyne cadaado kalkayo garowe qarno boosaaso lasaano baran kobi toban magaalo ay ahaayeen kobi tobankaas magaalo waxa tagi jiray qaad kenya xogta waxaan ku helnay airportka kobi tobanka magaalo ba waxaan simbal ka codsanay in la tiriyo inta jawaan oo maalinki ka soo degtay qaad ku isbedela xilli dry season oo iyo xilli waxa jiray ay u bixiyeen biyole waa xilliga roobka qaadku xataa ladan baas malaho waa iska bashaq bashaq en marka labadaas xilli xillina qaadku waa badan yahay xillina waa yar yahay en laakiin anagu waxaan soo qaadanay average ka koobiy 10 kaas magaalo waxa ka soo degi jiray xilligaas aan ka hadlayno totalka 3700 jawaan maalinki jawaanka value-ga netka ah oo ay Kenya qaadato bahalka waa la si kala xaraasha hooyo loo sii dhiibaya iyada qiimaha lagu siinaya kan keensanaya qiimuhu ku sii bedelanaya laakiin netka looga soo godo gobolka Meru oo ay Meru qaataan waa $450 per jawaan $3,700 marka lagu dhufto $450 macnaha maalinki waxa weeye 12 kaas magaalo waxa laga cunayay lacag dhan $1,687,500 bishi waxay ahayd 100 milyan 625 kun sanadkiina wuxuu ahaa 607 milyan 500 kun ba xisaab marka aad aragtid aad madax qabsanays waxa xusid mudan gobollo badan oo aan Baaristan ku jirin ba jirta arinta in badiha waruntii waa xaqiiq jirta anigu indhahaygan ku soo arkay dhulka aad baan u socdaa in badii waa sooski laga helay xoolaha xoolahi not only inuu gadanayo qaad ku gadanayo dayax xoolaad baa yimid hadda Soomaaliya waxa ka jira Roma geel raacda geel shirihii tuuladu fadhay uu qeylaya leegan ku soo arko hal maah laba maah saddex maah laba wiil ormaaba laba dollar la tuuraya waxa leeyahay geel fuli xiradii geey anuu wax baarba isku leenaya hadhowan ka daymaanaya marka the only way aan tuulooyinka sameyno radioyaal waxa jira waxaan ku fakarnay sideeban u wacyi gelinaa dadka baadiyaha jooga dadkii magaalada jooga billboard stag tv-yada social media-da xagga ka weerar mudaharaad samee iskuulaadkii tag baadiyaha si loo gaara the only thing aan markaan isu geeyney waxaan garowsanay target kaasi meesha si iyaga loo target gareeyo waa in la helaa meesha ay information ka qaataan radiation waxay wataan taleefanka yarka niiclaha oo raadiyaha laga dhigisto radiation sar markaa waxaan saarnay taayid
وليبا قبي واستعمالنا أبشر بعض الله قاد كده يبتدي سؤولي هاي وحن كلا أمن سنة هاي بديه مرة الباء حضارة قاد عنوه حتى مقاله كبرت نك بديه جو قاد ما أقول شغلكم على هاي في مقالني بو بكرة دين أيام لكن مقاله ده مركل لقى نوعه أو أي مقاله دي أو أرك تقاد إنه ربديه نمي هاي ربديه هو إسكدينية تسر جيننا إن شاء الله عليكم السلام ورحمة الله كل قبر بدن قاد كم عمره قبر بدن نوبله لكن مركب الآن يعنو دوات هذا كسر شكل سيو أنا قبل سؤال سجارة دي كو سابسنا سيو سؤال كلو كو سابس الدولة يسؤال كو سابسنا سكرنا على بل بل يعني صدق حس سؤال بروين عن بل واحد نقيف سؤال سجارة أنا دي كو سابسنا واحد تري قبر بدن كهلاي موبيليزيشن كي سلو بابلو and كامبين كسلو سمايو أنا قلت علم بيها دينا نعكل كود مركز كسوة برات خبرات كسوة برات مورد على عيسى سومالي أو تدك موبيليزيش كملوا ذلك ومحاكة بتشي وخبرات دي أتقارسي سي سومالي قبل الله دي دموين كي واحد من بقى مارتي تدك إن اللي كسيو بحر وصح تاس عادي محاضر كجش خبرات عادي أطي حاجة كسوة فائدة حاجة محاكة فائدة سوي مدة الله واضح وين دولد وحلاقي يا بقى قبلها كهوري مدة وكل إن شاء الله دولد كن يوكل هذا واحد شكل زين إن شاء الله كهوري لكن دولت تشالنج ادي ولي اي كاغب غبان ان قاد كل جوجي دخل با لغا يابا اني كهلان واخا دخل ان لوغو بدل دولتاس خبرده او ادو بدش ايد لفتيغد او واخا لغا يابا غوبل غوبلده iyo دولت لفتيغد دخلغاس اني خيلانيان او هاد لعقت كشيكينس انت بليون بي كهلان الله لهي واخا لغا يابا ان ايغو دخلغا اي هلان اي كبدن يحي اما كيرغ يحي اما انترست با جيره مزولينتا iyo hogaminta waweyn ay maartay ay sheeran ku yihiin marka aqbalahaas in laga hortago laftigaada xal maxaad u heshay oo ma ka fikirtay mid kale waxaad maqlaysaa maalmaha calanka maalmaha haweenka gudniinka fircooniga baa laga hortay yaa loo dabaaldegaya maalinta heble heble loo hortay maalintii xurriyadda maalinta qaadka inaad baarlamaanka horgeysid oo maalintaas dhibaatooyinka laga hadlo oo aad baarlamaanka marisid oo sharciyan baarlamaanka horgeysid oo Soomaaliya laftigeeda baarlamaan bay leedahay institution-ka hadii aad la mariyo wax badan buu dowladaha laftigu caqabad ku noqon lahayd Itoobiya Kenya ka hadlaysan marka institution-ka inaad marisid maxaa caqabada hortaga maxaa ma marisay oo ma ka hadashay xubnaha baarlamaanka sida uu abaabushay Ingiriiska kuwa Soomaali ma uu abaabushay yaani sida aan roodaa imsanahay su'aashu waa taas marka maxaa arintaas maxaa kaaga horimay iyo su'aalahay mid labaad anuu laftigaa fikir aan imsanahay jira hadda qaadku meelaha ku haray ma dhalinyarada hadda 180 Soomaali ma cunto أنا سنة من سنة، لكن ما يلاه هذا كهري وقدر أولين تا إذا ما ذا ما يلاه مارتي إن كنا ما يلاه يركب هذا الشيء جسد إن وحاسو ميرم كهري أي قبلها نقاط قضي لفت كود نلش هذا إن يدبرت وحكر وبقلان كوا كبر هذا قضية إن عروه كود بشان نلش هذا كم مركز وجع كله نلش بيل كعروت كره الدنيا مركز أذيه وخبره أما شقة أبور دولدة أما إن لو بدلو دت كاسر العقل لو بدلو شقة قات قضية dad gadab hadii loo qaad ka hadii la keenay dad gadab hadii loo dadka shaqo bur loo sameeyo maxaa way ma jiro fursad ay dadku inay qaad inay biyaano ay xaysiyaan oo ay kan mayo jiriyo marka arimahaas oo kale wali maartay inaad ama sanad baxay aad ugu laysay inaad bal faahfaahin fiican naga saamo ama sanad salaam aleekum ama sanad walaalkay dhowr su'aalood waqtigana ay si kooban uga jawaabaya arinta khibrada waa arun khibrad campaign tactics iyo public speaking iyo inaad fikirkaaga bulshada ka gadi karto iyo waaba isticmaala waan aniga caawa in loo horfadhiyo Uganda en waan midii aan runtii aan ka soo bartay midda aan isticmaalayno inaan dhalinyarada haddii aragteen iskuulaadka oo kale meelaha aan aad u tago iskuulaadka kamida en the reason aan iskuulaadka u doonanay laba masalo oon kambeen ku bartay bayna ku saleysan tahay mid waa mid waa ka hortag wiilkaas yarka oo iskuulka jooga waa fariin uu meel ku guntanayo qaadka iyo khatartiis waa mid labaad wiil walba oo meeshaas fadhiyahay waa representative guriga ka yimid inuu guriga dib ugu noqdo oo fariinta gudbiyo marka tacticskaas iyo farsamooyinkaas oo ku shaqeynaa waana gudbinaa annagoo laakiin meel kale la aadin oo qaadka uu ku foolan arintiisa
دولة الدخل بقى كسر قلوارهم لكن واحد مثلا أنت مرق قفل ده إيه أنت ديبو قط ماذا إيه أنت أيه بويه هذا ديبو ده يعني أو سبيتاله ده وجهة يو خطرها يو دبعت ده وجهة أي واحد الباء عن شورة دولة ده كب ك كهشو كم يمسن وحلا طبعا ده all investigate oo dad baa ugu qaalisan baal hadu dadkii ka leenayo anshuur baan ka qaadanaa ee aqal ma aha waan la dhaxmartay doodaas doodadu laakiin markaas waxay ahayd hadii ay san dhici karin caawa hadan qaad ka mamnuucno Soomaaliya laba had baan ugu furan oo dhaadheer askar ilaalisa iyo border customs ma lihin meel walba afarta beenajuu ka soo galaya asagoo la isku ceyrsanayo kootarbaana dhac iyo booba imaanaya qaadkii magaaladii uu oolaya dhibaatadii ma yaraanayso dawladdiina canshuurtii waa weydii marka sababtaas awgeed ayaan si sharci ah rabnaa inta u soo dejino walba dhibkiisa inaan anagu xogaa dheef ka helo hadda kaba soo qaad Muqdisho kale ستين كون حلقي وسير بيله وشجعه 80,000 دولار هدي واي عشرة تلقى قاضو كرام كأنا عندك لي أو أم باقنين أو أن داهين أو أن وبريون كوكن on the spot 80,000 ليجي every day مارك الدولة دهان وارون ريفينيو في عن أصوات قالوها لكن مرة البوحة كبدن دبك وبرشة وهاي أنت وبربر كهاي and أرين تمدن أو أن كوكو راعيو وهو يوين كقاد كذا ظروفه كينن أو قار لقي مدة أنت هذا بدن بلقي يابا قاد كلفتيسو إنه أصل وياهي صرفت أي هو يدو قرحة أفرده أبيه عروت علي وكدة يعي hooyadaas xaruurti bay biil u raadinaysa asagii haduu joogana waxa laga yaabaa xarada gasadeed inuu fadhiyo oo qaadkaas ay gadeyso kiila ka rabo in uu cuno way jirtaa hooyinkaas waxaan u raadinay barnaamij la yiraahdo qaad fooqudar waxaan isku daynay wax dalka ka baxa inaan u dhiibno oo ay gadaan oo ay wax ka soo saartaan oo alternative ganacsi loo raadiyo hawshaas waliba rag badan oo qeyr qaba oo ganacsata Soomaalida ayaa u diyaar ah inay maal geliyaan halka caqabado horta la waxa weeye sidee baa loo kontrolayaa hadda 10 hooyo ka kicisid jidka ma ka almukarama magaalada Muqdisho oo ay suuqa gasho hooyadii qaad gada leen qabo baa dilacay miis weyn baa loo furayaa ama iba ka daro dibi dhal noqota oo 10 hore 20 hore la soo bedesha hooyadii marka waxaan ka shaqeynaynay allahu naxariistay injineeriyadii soo gudoomiyey goolka banaadir baan arintaas wax badan ka qabtay inaan horta sameyno qaad free zone magaalada qaadka laga saaro hooyooyinkaas la tarakoobo iyaga laftigooda dib loo assess gareeyo xirfadooda ganacsi la fiiriyo kuwii markaas ka go'an tahay inay isbedelaan in ganacsigaas loo sameeyo sponsor riski lacag ku bixin laana waa haynay hawshaasna way socotaa maalinta la dagaalanka qaadka afar proposal oo aan gudbeynay bay ka mid ahaayeen canshuurta lagula dagaalamo manhajka waxbarashada lagu daro la asteeyo maalinta la dagaalanka qaadka oo publication iyo muxaadarooyin bishaas oo dhan rasaas oo da looga qaada qaadka waa socotaa dowladii horena waa u gudbinay waxba kama dhaqangelin hal qodob bay dhaqangeliyeen oo ah in qodobkii ugu muhiimsan runtii in manhajka waxbarashada lagu daro insha Allah dowladaana waxaan kala hadli doonaa oo waliba wax badan loo fududeyn doonta iyadoo doonaysa runtii iyadoo doonaysa waxaa lagu dacayday dowladani laysin bay dad siisay iyo qaadkii bay soo furtay iyo marka hadda anaga easy bay noo tahay inaan laano mudan madaxweyne Allah ku barakeeyo bal horta maalinta la dagaalanka qaadka askatee qaad free zone sabe magaalada qaad ka saar qaadka oo magaalada laga saaraa wuxuu saacidayaa amniga oo hagaaga bilicda magaalada oo hagaagta nadaafada oo hagaagta anti social behavior inka jeebsuudka iyo tuuga iyo dhaca iyo waxyaalo badan baa ku qarsoon meelaha qaadka lagu gado marka meel gooni in la geeyo waana ku kalsoonahay insha Allah waana rajaynayaa alxawiluhu teaching background buu ka soo jeedaa si fiican u fahamsan dhibka qaadka waan rajaynayaa maalinkaas inaan dhawaan dhaqan geli doonto insha Allah.